xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee galmudug ayaa maxkamadda gobolka galgaduud horgeeyay eedlid ku ah eedaysana daahir cabdullaahi kulane oo loo haystay inuu 2 bishii 6 ee sanadkan 2023 uu dil ugu geystay deegaanka qansaxle ee hoostaga degmada cadaado allah naxariista marxuum bile maxamuud cali maxkamadda gobolka galgaduud ayaana u fariisatay dhageysiga dacwada ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee galmudug cabdi xakiin maxamed xirsi oo xafiiska xeer ilaalinta ku matalaya maxkamadda ayaa fadhiga maxkamadda horgeeyay markhaatiyaashii kiiska iyo eedo ka dhan ah eedaysana daahir cabdullaahi kulane oo loo haysta dilka bila maxamuud cali mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh taariikhdu markay ahayd 2 bisha 6 2023 amin saacaddu ay ku beegnayd 9:04 oo subaxnimo waxaa dhacay fal dil ah oo kas ah oo naxariis darro oo waxashnimo ah oo ka baxsan bini'aadminimada iyo dhaqanka Soomaalida. Falkaas waxaa sameeyay oo si kas ah u geystay eedaysane daahir cabdullaahi kulane oo horteena fadhiya had. Telefoonkiga $90 baa ku jirtay yiri. $90 ka tuuraya. Habad buu ku riday waa seereeyay. habad kulku ridow aan ku dhaadan ka qoray ku haye ayaan arkay markii arkayna habadii labaad baa raacday ninkii saa xogaa kor buu booday dhulka ku dhacay dhulka duhu dhacay abaar dul taagnay wala wareega madax ka fiirshay oo ka baxay jardiinka soo horjeedo fariista abaar u jeeday markii habadaan maqlay habadii markaan fiirshay meeshii ka dhaceen laba habadoodan maqlay habadii u dambeeyay markay dhacdaan meeshii fiirshay waxaan arkay marxuumkan oo meeshii yaal iyo ninkan qoriga sita oo kor taagan dabadeedna markii ninkii uu dhacay ninkii ta fiirfiirshu ka tagay qorigii sita amaankii u xirtay intaas ayaa marqaati ka ahaa dhinaca kale qareenka eedaysanaha ayaa fadhiga maxkamadda ka hor hadashay dib mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh eeda ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta waa eed aan waafaqsanayn sharciga aan la aqbali karin qofna loogu eedeyn karin inuu geystay dil kas ah arintaas ayada ay waxa muujinaysa mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh halkan waxay ku soo qorteen xafiiska xeer ilaalinta in ay marag muujin hayaan waxyaabo ay leeyihiin marag muujinayihiin ayay meeshan ku soo qoreen nasiib xumo ayagoo sheegaya in uu yahay dil kas ah eedooda ku soo qoray inuu geystay eedaysana daahir haddana marag muujintu kuma jirto qalabkii lagu geystay dilka kuma jirto ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee galmudug cabdi xakiin maxamed xirsi ayaa maxkamadda hor keenay caddeymo uu ka mid yahay qorigii dilka lagu geystay waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan ka codsado inay ku ciqaabto eedaysana daahir cabdullaahi kulane aayaadka aan ku soo eedeynay oo kalaa aayadda 178 179 suuratu baqara aayadda 45 suuratu maa'ida iyo qodobka 434 xaarka ciqaabta soomaaliyeed kuwaas oo sheegaya aayadkaas iyo qodobkaas oo iskhilaafsanayn oo sheegaya dhammaantood in lagu ciqaabo ciqaabta ay qabaan taasoo ah qisaastii allah u naxariistee marxuum bile maxamuud cali qareenka eedaysanaha ayaa gabangabadii fadhiga codsi u jeediyay garsoorka dil inoo dhaca anigaaba qirsanba muwakilkayga qirsan wuxuu leeyahay waa dilay waa nin ilaahay yaqaan xataa qorigii meesha la keenay muuse inkirna wuxuu yiri waa qorigeygii maxkamadda iskama dawareejinino cadaaladda ma mara habaabinino markii la soo qabtay wuxuu hore ka yiri anaa dilay marqaati ka mid marqaatiyaasha wuxuu ka dhawaajiyey in markii oo falka dhacay oo darjiin ku fadhiistay kadib daqiiqada kadibna oo baxay waxaa keeni kara falkaas inuu ka naxsanaa naxdin heesay inuu la fadhiistay maadaama uu saaxiibkiis gacan ka gaartay uusan ugu talagelin mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh waxaan maxkamadda sharaf kale ka codsanayaa in muwakilkayga maadaama uusan u geysanin dilkaasi kas ah maxkamaddu usoo celiso xorriyadiisa maadaama dhinacyadu isla ogol yihiin inay diyo kala qaataan ee maxkamaddu muwakilkayga sidoo kale u fiiriso safaalaha dembiga fududeeya tashi dheer kadib oo maalin qaatay guddoomiyaha maxkamadda
عثمان علي محمد أيها كدوا قي حكم كمحكمة دا محكمة دا وحا أعداتي إن إذيساني داهر عبد الله كلاني أو يهي دنبيلة قلي دنبيقة لغسو إذيي حكم كمحكمة دا محكمة دا قبل كجل قدود وحي دنبيلة داهر عبد الله كلاني إنا حاوو عرتن أغاس كو حكمتي دلتو غشاء أو أه قصاصتي مرحوم بيلي محمود علي إنا حليم عمر قو تالي سودن جرأها حكم كان وحالو عسكدي أسبابها أنساركو سو شيقني عدان كو غنعين وحاو فران رعفان سودن عشاء